munaasabadan oo si rasmi loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay ku qalan jabinayeen ardayda dugsiga sare ee Cali Afyare ardayda qalan jabisay ayaa ahayd dufcadii labaad ee ka qalan jabisay iskoolka waxaana munaasabadan ka soo qayb galay maamulka degmada Qardho maamulka Jaamacadda Bariga Afrika waalidiinta ardayda qalan jabisay nabadoono iyo marti sharaf kala duwan ugu horeyntii maamulaha iskoolka Maxamed Cabdi Maxamed Barre ayaa hadlay wuxuuna faahfaahin ka bixiyay ardayda qalan jabisay halkan waxaan isugu nimi inaan ka soo qayb galno ardayda dugsiga Cali Afyare dafcadii labaad ee ka qalin jabinaysa galaaska afraad ee dugsiga sare waxaan u mahad celinaynaa intii ka soo qayb gashay sidaan noo soo ajiibteen yeeridii aan idinku yeernay xafladda ardaydaas u bixi dalka ardaydana waxaan ku leeyahay waqtigii iyo hayaankii dheeraa ee aad soo gasheen maanta wuxuu joogaa halkii uu ka bilaabanay waxa yeelay ardaygu markuu dugsiga sare dhameeyo وماشى أقانته وجايف دينته يهلك وأدون نلاشي سجهادي أي لله وحيد كل دردار ما يمركه أقانتي نقيتي أساس كهيد بعد ما أنت دم يسين وحيدين بلابن دونا تخصص كي يهلك هذا دونتين أرضي بدن بهلك أمريكي أي سوجاده وحبرشة سكسكته وحرجيني ناكو كسرنا العلا وحبرشة ما أنت ماشي تشوجان ملك في عنجره إن الله يدين كرديهم gudoomiyaha degmada Qardho Cabduqaadir Siciid Qaal xogayaha jaamacadda Bariga Afrika Qardho Abshir Maxamed Maxamuud qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda qalan jabisay iyo marti sharaftii kala duwaneed ee kulanka ka soo qayb gashay ayaa u hambaliyay ardayda qalan jabisay taariikhda dad baa ku dhigan dhintaa jira nagu dhaxnool waxa dhulka uga tagtaa xusuus iyo waa dhigaal bashaadana waa u kayd adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin taariikhda aragtaa ma ka rabaa إن كان سوى إذا ما نكروا الله حرجينا إن قلوبنا بدن قادان أنا وروين قرب تاجن هاي. أورنتي فرحت وين بيت هاي دفعت دي سنة كوري سكول كأمر بوقي دفعت خوات بكرقل جبني سمعت أنا دفعت لبعض همبليو إن شاء الله وان لا يحرضه وإذن همبليين إننا جوشة صح برشنا كجارتين. فجينا إن شاء الله تعالى مستقبل أحسن ضقم وحس كبرت إن لا نقول الله ربي وعلى رباه تلك يضدك يدين ترى إن أحمس علسان. وأنا والدكين يوحي كتب معلمتي رأينا إن شاء الله تعالى أسوع لسان ورور عشر يضلك يدرك يدين تبع خير بنين رجينا يا سيد أوقتهم بدت بعتين لدلي لما القشدي لكرسدي وارد كل حساب تمايو ودم كل حساب تمايو مستقبل سوء فاي بعتين حد إنتاء السوري لسان وإسفير لسان بنو البوبة أقانصو صاحبك ماشي وكجل التاريخ ده يا ماشي أدوه كجل الدونتيد. آدي قاعد أقول فرح سنة هاي. أرضي شلي عن معاملها وها وعن رنتي قرنا يو تياض وضع قبله هل كان مانتا يمد واردك يمرتدا رنتي أقوم معاملها أرضي عادو تياض بدن بهاي. اللي قا هذا نوي كم لغتي. luqada ay soo bandhigayeen wax barashada waxa leeyahay suugaanta ay soo bandhigayeen dhinaca dhaqanka waxa ka muuqatay karti badan baa ka muuqatay iyo wax barasho ay leeyeen tayo ah keena waa iskool tayo leh oo ugu qiimo badan iskoolada ku yaala magaalada ugu dambeyntii ardaydii qalin jabisay ayaa soo bandhigay qaar ka mid ah cilmiga la baray Today is an unforgettable day. Today I would love to share with you a speech with the title of Graduation Ceremony. I am very honored to be the graduate speaker at the 2024 in Cali Afyare High School, a school called Center of Excellence. هبني معانو كدي عرسنا ورالي درار نانهي صدو علميغا ولي بهير كيسا سري محانكو هميي أدونكا إنان هرمركا روعنان كيغو وحوي فري أقونتا إنان هانتيو ويدعوينتي مقاعا قديب مري تاريخ بادن بيسي وحلقا دداكتين waxa uunka kugu daraa daraa la gob ka dhiga nuusanaanta weeye noqon ruuxu ka daayira wax sharafta ka dilo oo mudan ku deesho